waxaynu doonayna inaan u sheego soomaaliland maanta lagu sheegaa muqdisho dadka ka taliya shacabiga muqdisho iyagaaba aftuuban dadweynaha muqdisho way ogyihiin waan arkayn waxa dhacaya dadka talada u haya iska dhaaf soomaalinimo ay isu keenaan tallaabooyinka ay qaadaan waxa weyto aanay soomaali wargeed isugu imanayn iyo cadaawad wargeed alla kala geyin iyo wax aan la isu quurin hebelow ninkaasaa talaantana walaalaan ahay milge iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudo waa ogay sakiiri waxay ka dhacay waa arkaysa waxay ka dhacay ahayn garab jabuutina waxay dambe ay ku tabay soo ogeyday shirkii ay qabatay iyagu u dhibteen cadaawadii ay noo geysteen waxaad noo sidii aan dunaad ka yeeli weyday dhexdhexaa baad noqotay jabuuti madaxweynaha jabuuti garsoor waha waftigu wuu dhamo odosalaan baa noogu daaweynaa waftigii socday dhex ilaahay isku hay tahay maalin qura anaga gacan gaara nagusi fagaara ahay nin wala wax jeegansa sheegaanay haddana waxay ka dhacay dambooda waxaan intaa ugu dheeraadayn maanta muqdisho dowladdii hore waqtigeeda u dhammaan dowlad cusubna lama dooran sharcina uma kulmin haddana waa fadhaya waa maamulaya soomaaliland waxay diiday oo markii ay madaxtii la wada lahaa ay duntay ay ka doorbida inay gaar u tashato oo tii halkaa cirirkii arka iyo kama soo jeedaan soddonkaa sano waxay arkay wax la wada shaqayn kara maaha hadday soddonkii sano iyadu gaar u baxday ninka maanta muqdisho joogaa waqtigiisa uu dhammaado sharciguma kordhin waanu xukuma qodobada la ysku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa waxaa la ysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matan lahaa cidda soo dooran lahay cadaawadii hore iyo tii hore dhacda waxaa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof le maanta codkiisa qaatay doorashada diyaarka ah bal sababta xamar looga odhanayo baarlamaankii matan lahaa baa la deedeeyaa bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego shacabka xamar iyo dadweynahoodu iyagaaba aftuban hore waanu sheegay waxaan ugu sheegaynaa caalamka weliba xubnaha xamar la jooga ee muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halkay ka joogaan xamar maanta ma dowladda listaa waayo ma iyagaa u taliya ma kii dhacayba haysta macid kale loo dhiibay waxaan u sheegaynaa waxa gardarro ah in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqoyl oo baarlamaan laga soo doortay iyaga laftooda qayb ka ah gardarrada soo dhigay waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka soomaaliya ee soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkooda la noo tali nin dalkiisii ka fakaday fakad ka ah waa ridin laydin turi maayo wax idingelin maayo kana wuu ka fakaday markaa iyaga laftooda sa u aqbalayaan waxa cod idinsina wax idin dooranaya wax idin bedelaya nimaan cidna ma tegin qolada soomaaliland u dhalatay ee halkaa wax ka deedisan waxaan leeyahay idinkaa ceebid ku tahay xaggee laga doortaa xaggee laga doortaa ceebbaad ku tahay midnimaa deedeysaan midnimaa xaggee warmarsaan mabalihin meel lagu doorsee halkaad wax ka tagaa waday ka cararay taana wax ka tarimaysa waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayay in la adkay doono waayo waxay noo galay waxa inoo fudaatay in la yidhaahdo waa hebel uu kasoo noqday cafisbuu doonaya dabeetana lasoo horqaadaya waa nin weyno dalkiisa kusoo noqday hala saameeyo dee hala saame haddana wuu noqday kii la saamaxay baa noqday mid kaga taliya meesha dee caqli maha qarnimada meel kaga dhacaysa sharciga adkaaya baaskaraysa ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo kiibaa lagu dhaqayaa kutalagaa